haddii uu mar waayo kalsoonida golaha inaan mar labaad lagu soo celin ayaa horta nuxurkiisu ahaa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa mooshin cusub ka keenay in mas-uuliyiinta uu madaxweynaha Soomaaliland soo magacaabo ee waaya kalsoonida golaha inaan dib loogu soo celin karin. Mooshinkaasi wuxuu ku salaysnaa waxaa soo gudbiyey 26 mudane. Ujeeddada iyo nuxurka mooshinkuna wuxuu ahaa in mas-uul kasta oo xukuumaddu keento oo aan shuruudaha buuxin, shuruudaha xilgudashadiisa ka midka ah ama shuruudaha mas-uulka xil ummaddan u qabanaya looga baahan yahay, haddii uu mar waayo kalsoonida golaha inaan mar labaad lagu soo celin ayaa horta nuxurkiisu ahaa. Waxaana loo gudbiyey la taliyaha sharciga, kabacdina la taliyaha sharciga marka loo gudbiyo isagaa soo eegi doona inuu xeerkaasi sharciga waafaqsan yahay. Haddii uu xeerkaasi dastuurka iyo xeerosaadka mooshinkaasi waafaqsan yahay, uu ansixi doonaa golaha dib loogu soo celin doonaa. Haddii aanu xeerosaadka iyo dastuurka waafaqsanayna, waxaa loolan doonaa sharciga ma waafaqsana. Marka laysku soo wada duubo, ujeeddadiisu waxay ahayd un mas-uul kasta oo dowladda ka tirsan oo hal mar kalsoonida golaha waaya inaan mar labaad loogu soo celin, waayo golaha ceeb bay ku tahay qof mas-uul waayey, muxuu ahaa kalsoonidii golaha waayey, in mar labaad lagu soo celiyo. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.